مسؤولين كتر سال حكومة الصومالي لان ايا عديي ان امان تردقن غلاي قوان كي مدحوينها الصومالي لان احمد محمد سيلايو كسو ساري حكمين تاسيحر برر كدل كبرياهن تنبه ادو ساميي نولاشا دادك الصومالي لان وحان مسؤولين تاني هوستا كحريقين ان عد كستو او اوهو غان سمي ويدا قوان كحكومة دو كسو سار تاسيحر برر كا لغا قادي دونو طلابو شرعيقا وافق سن ايقا او فافاهين ايا اريمها سينا وحا هذا لدو ودي كميدها زاد يدهب وحا خصيا سيستم كودا وي ان كساران بقولك دولار وحي كير اسلام مانتا سديدي افرتن ساعدود غودودنا وي هيستان وحي انتا كدنبيا وا دنبي ايا كرتيميا سديدي افرتن ساعدود بقول وحي كير بقول دولار وحي كير وا ان كساران وانا كساران ايغو سيستم كودي ايغو اوريجينيا شيلين سومالي لان ايغو اوريجينيا haddii ay u wareejin waayaan steedii 4 saacadood gudahood ay ku wareejin waayaan dambi ayaa ka ratimaya kaas waa qodobka labaad waxa weeye waa ganacsatada sariiflayaasha ah ee waaweyn sida dahabshiil telesom omar iyaga laga bilaabo maanta ruqsadii waa laga noqday wax sariifo ay ku jiraan haba yaraatin ma jirto waxa weeye wixii ka dambeeya iyagana dambi ayaa ka ratimaya oo iyagana wixii wareegtadaas waa lagu dhaqayaa waxa kamida bangiyada private ka ah ee bangiyada private ka sida telesom dar es salaam dahabshiil bank brilliant iyo wixii kale ee lamida iyaguna laga bilaabo maanta waa in ay system kooda galiyaan shilka somaliland shacabka weynana waxaan u sheegaynaa in ay bangiyada ku keydsadaan lacagta hadii ay furi waayeen account-adana iyaguna dambi ayaa ka ratimay dadku in lagu iibiyo cadayga iyo baalashka iyo wax kasta oo ah haday tahay meherada hoose haday tahay koobka shaha haday tahay xabada sambuuska la cunayo taas waxa meesha ka saartay shilinka Soomaaliland waxaanu si cad oo qaawan u sheegaynaa in saadku yahay aqalada koowaad ee shilinka Soomaaliland wax maraya sixir bararka meesha ugu sareysay buu ahaa waana qiimo dhaca lacagta in ku yimi ayaa sabab ahaa maanta waxa weyn ciidamada kala duwan ee ilaalinaya nabadgelyada ee ilaaliya shacab weynaha maxay tahay ku nool dadkii masaakiinta ahaa saameyn weyn oo adag ayay runtii ayuu ku yeeshay lacagta qiimo dhaco maanta waxa weeye ninkii nabadgelyada ilaalinaya maanta lacagta shilinkeedu wuxuu ku iibsan karayaa amba ay u goynaysaa ma jirto qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan waxay u idban yihiin inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland biliisku waa koob u kay dhammaan ciidamada biliiska ee gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku amray yihiin inay fuliyaan go'aamada ka soo baxay shacabka waxaan leeyahay anoo halkana maan uga soo jeedinaya sidoo horeba wala shaqeyn jirteen in cida awaamiirta ka soo baxay qaranka xad gudub ku sameeynaysa aan la soo socodsiisan saldhiga booliska ugu dhow waxaan uga digayaa cid aan ahayn cida inta la sheegay masuuliyiintu sheegay oo dadka had iyo goor warar aan jiri faafiya in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono waxaan halkan uga digayaa ciid kasta oo awaamiirta la sheegay dhinac marta in ciidanka booliisku iyagoo markasta u cuskanaya sharciga iyo xeerka inay talaabada ka qaadi doonaan wasaaradda maxamuud jowhar telefishanka star magaalada hargeysa